السلام عليكم مدمانتين با دا وضيال كسور دوادا دوكومنتري فيلم حيسيناح او دوان صوبح دونا دوكومنتري فيلم كان عيينو وحانو كداون دونا حالي يدي عياري هندي صوماليا ديو كوا اما جيل كعصب اي عيارها فضد garahan wa film yar oo ka sheekeynaya halyeyga weyn ee ciyaaraha fudud waa macallim jaamac aadan karaaciin iyo halyeyga mustaqbalka suleyman ayaan leh mar ay soo gaareen garoonka caanka ka ah dunida ee bishlad ee ka dhisan magaalada oslo waxa iguna goobta bishlad ku sugnaa ciyaarihanada ama orodyahanada ay ka mid yihiin usain bolt tiffany burton ekil kambuya iyo waliba ninka laga daba dhacay ee ku guuleystay maylka bishla 2013 ama 2013 ka suleyman ayaan leh oo ah soomaali kuna dhashay magaalada boorame gobolka awdal xasayeeshe qorda wadanka kale ee soomaaliyeed ee jabuuti hadaba daawadayaal macallim jaamac aadan karaaciin ayaa sanadkii 2008 loo doortay inuu yahay macallinka ugu wanaagsan dunida sanadkii 2012 iyo sanadka 2012 waxaa laba mar loo caleema saaray macallimka ciyaaraha fudud ee ugu wanaagsan wadamada carabta orodyahanada uu macallim jaamac leeyahay ayaa dhamaantood waxay ordaan 800, 1500, 3000 iyo 5000 hadaba laacibiin iyo ama orodyahan uu leeyahay oo halkan ka arkay doontaan dokumentarigan ayaan idin soo sheegay inuu ka tirsan yahay orodyahanka adduunka imika mar kale laga daba dhacay waa suleyman ayaan leh ood ku arki doontaan sida uu wacdaraha uga dhigay garoonka bishlet aanu ku soo qaadan doono taariikh yar aanu ka samaynay waxaa jaamac uu leeyahay uu waliba orodsiya iyaguna gabadha ugu caansan dunida 5000 waa gozese de baba waxau kale uu leeliyaa iyo cayaartooy kale oo aad u fara badan kay kale yimid caalamka sida sacuudi arabiya iyo suudaan iyo wadamo kale oo fara badan oo ay ku jirto etoobiya iyo dhabahaan wadankeennii haddaba daawaday oo waxa moogaanin hana ka maqnaanin dokumentarigan cusub oo socon doona nus saac ayaa maxaafana warad sida jeceshahay anigoo idii soo diyaariyay oo magacayga la yiraahdo mahad cabdulle turbashaash ayaan waxaad ilaamahay daawasho wanaagsan xayeysiintayada.